وزير كاميدا حكومة الصومالي لأنها أياك قيب غالي مناسبة ده وينها حسبيغة كلمية غوبل كتوك دير أيكوسو بندقى ينقابك أيها وين كاسيو قد ديار غروبين دورشادة دوان لفيل دونا إن أي كدعدو قدهان ديغانة دا صومالي لان فافاين تاور كاسي وحا مغالة ده أبرعان نوغا صدري جامع سليبان كلمية وحلو مركالي حكم فيو وزير كحجينك وسارد دم دحتوية الصومالي لان برا صابك قبل كتقدر يا مسؤولين تحسب كل مية قبل كتقدر هيا كقايب قاي مناسبة بلارنا يهوين وين حسب كل مية قبل كتقدر كم وشني سيد وجود يار جروبين الله دور شد دم دحتوية ده فود نقص عيسى قدومي هجرب كهوين كحسب كل مية يقار كم ده هوين كحسب كل مية قبل كتقدر ومناسبة دو قارين كهالي هيا شجن الدور مهما كقاعدنا يان سيد عمر لباد حسب kulmi ugu guuleysan la hoggaanka dalka ee warwar ma qabno adaanu nahay bisiga kulmiye boqolkiiba boqol annagu waan isku filanahay waan ognahay codka kulmiye inuu gobolada Soomaaliland uu yahay waxay noo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo balcaawa waxarka idinkana waxaad ilaayay dheelo roob noqon wayda dheelo dheelo roob noqon wayda bal indhaha kala qaado oo waxa eegtaan munaasibadan aad ka u ballaaran waxa hortiisa soo taagan kuwii musuqmaasuqa sameeyay ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii kulmiye xilka hayay wasiirada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ay hadhuukoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray waxaasoo haween ah oo hoolku qaadi waayey yen guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inay kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan waxaan leeyahay mid bayn nahay mid kulayn nahay ku sahla ku soo toosa ha warwarina ciyaarna waa gali dambe reer wadani mar kasta waxay ka haystaan caruuraha iskuullada dhigta waryaal laydin iibsan waa damiir darro haddii laydin iibsado gudoomiyaha xisbiga kulmiyo gobolka togdheer xasan cabdilaahi axmed barasaabka gobolka togdheer maxamed cali salabeen ramaax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ayaa iyaguna haweenweynaha xisbiga kulmiyo gobolka togdheer uga mahadnaqay sida ugu diyaar garoobeen ololaha doorashada caawa xafladdiin inaad qabsateen waa mid taariikhi ah waxaan leeyahay xisbiga kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay guul guul baan leeyahay haweenka gobolka togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka togdheer ayaamahan caruurta yaryar loo dhiibay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaado maaha dad meelo kale laga raro maaha waa rabitaan wax ku yimaada waa kuwa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya ballankeennu waa maxay haweenweynaa burcow waa kulmiye soomaa dhoor tu dhoor baynu garaacaynaa ubadka inagaa dhallay mid walba waynu u sheegaynaa halku ku ridaayo aad baan u filayay inay haweenkan gobolka togdheer ay sidan iyo si kasii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga kulmiye ay wadaan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waalida hambalyaynaya jaamac saleban cumar tv ga caalamiga sbc magaalada burco